Africa ee runtii nala daala dhacaysay iyo hooyadan inay isku bidiyeen waan ambaareynaynaa waan wax u sheegaynaa waan arrin baa in laga hadlo in aabbayaashu ay kaalintooda qaataan taas waa muqadas haddii xataa labada qof ay kala tagaan waxaa muqadasa in ubadkii daryeelkii laisla qaybsado waa ubadki waa lawa aabbinimadii in booskiisa qaato taas wey marka waxaa leeyahay eeddu hadda hal dhan waay dhan waa ka saafu waay dhanka haweenku saafu waay marka haddii inta ninkii ay ka tagaan haddana weli u taalan tahay ubadka u dagaalamaysa qof dhib badan ma ahayn waa qof daacadahay ammaan bay mar walba mudan tahay marka waxaa leeyahay aabayaashu mar walba ha qaataan kaalintoodii dulqaad ha sameeyaan naxariisi ha sameeyaan haddii xataa calaf uu dhammaado ubadka iyo daryeelka halala qaybsado dalmar anagoo matalayna aabayaasha waxaan rabaa inaan kaa codsado heesta xishood inaad ku dhufatid innagoo aabayaasha soomaaliyeed matalayna وقتي بعد الصلاح يا عجز درجة شوتي لخيدي حشم بان التقاني عيدي دادا ورنها ايو ايسكي قال اقول ديقاي ربي قال ساق ايو عيد دادا كفافو حتي وايي انت حق الشب حسا ولها كفا انت عشقي انا ما حيرتا حردي معبودا بسنك ما حروبا انك لحق سانيا لبادي اسكو حبو احد ودا حتي نيو كفتك يو حفالة وقتي بضل كحورو أم دانا كحيرو حتى دو ذكرت أي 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 كالا حمية حق الدقي حبط كيدا حريع إيا قصب يستحوق كيدا حتى وايد حلو وايد لا تحيلة حولة ويدا خالا حولا قلبي حارق وحيدا بما قعاقا ميت كنقارا حشم الضادة حرم الضادة كسكاري خالا حولا حدو ايدي رقنا ما تم حسي قلبك قالب بحسي حولا نفس الضادة ايقو حوق التعير كاقا حجوا دلمر ارهاب ما شاء الله دلمر يا رهاب كيسي عسوس اسي امور اسو اسو وانتا قلتم اسو حديقا kusii guda jirno weliba aan kusii socono halkan aad timaadeen maanta dabcan waa wadankan maraykanka gobolkan ay soomaalidu u badan tahay minnesota gaar ahaan minneapolis maxaa ka rajaynaysaan inaad kala kulantaan marka goobtaa masraxa la isugu yimaado ama intii aad joogteen dad badan baad la soo kulanteen dhallinyaro badan odayaal waayeel dad kala duwan meelo kala gedisan maxay tahay wax cusub aad la soo kulanteen markaa wadanka timaadeen maxay idinku cusub anti wax wanaag badan baan ku cusub waxaan dareemay inaan joogno iyo hilib geel fara badan magaaladii aan ka midiyo hore ee loola jiray siliin ka mid ah nairobi ee loola jiray muqdishadii ahay runtii waxaa aaminsanaa in muqdishadii dhexdhexaadka ahayd aan joogno sababta waxaa sheegaa saddex muqdisho la sheegaayo waxaa muqdishadii weyneed maxamed ahayd muqdisho indhoog oo muqdishadii yareed ee sili ahayd iyo muqdisho dhexdhexaad oo aad u marka dad aada u wanaagsan u qalbi fiican dadka martida aada u soo dhaweeya fadhiga uga kaca runtii ammaan iyo wanaag runtii boqolkii boqol xagga meel ka mutaystay meel walbo iyo goob walbo aanu tagna runtii noo sara kaca baabuurta noo istaajiya runtii baanu ku aragnay gobolka minnesota gaar ahaan magaalada minneapolis waa xasuus aada u weyn waxaan mana aana dareen inaan qurbo aan nabad runtii digriyo mara waxuu yihahda warkaale wariyo arma magaalo kale nagu soo qalad minneapolis aniga hadda aniga xaggii marka loo fiiriyo
runti waa hadayna aan ka hadlay aan ramjkan runti waxa waqti badan oo waliba aad u far badan galiye aan dad aad u far badan oo waliba aan ugu horeeyso walaashan gabar aad iyo aad kaliya way aan amsterdam ramjka u tagen ba kenya waxay ku fujiseenay wadankaas joogan kadib hadana waxa noqotay laba sano kale process ina hadana la sameeyo oo amsterdam laga soo kaxeeyo aan faaduma ibraahim balilada gabadhaas waa gudoomiyaha manager-ka programka bindimo oo sidoo kale cultural assistant aad baan ugu mahadcelinaynaa walaashan abdul oo isagana waqti badan geliyay artist coordinator-ka iyo dhammaan shaqaalaha sidoo kale cultural center oo runtii kaliya maahan dhaqan soomaaliyeed halka lagu soo bandhiga inta dhaqan adduunka ka jirto oo idil waxaan waliba ku guwaamin lahaa bulshada Soomaaliyeed oo degan magaalada inay meeshaas aad ugu warqabaan oo tagaan habeen waxa ka dhacday sanadkii 2018 show bay ay qabtaan sanadkii waxa laga yaabaa barnaamij kasto Soomaali barnaamij badan oo Soomaaliyeed u jira barnaamijkan laakiin wuxuu khaas u yahay midnimo wuxuu khaas u yahay oo loogu magac daray oo Soomaali kaliya halkii program ku socda 7 maalmood sida hadda waya cusub ee aan sameeyayno kale 7 maalmood oo la sameeyay la tagayo iskuulaadka jaamacadaha ardayda hooyooyinka qaybaha bulshada oo dhan loo tagayo aanu barayna waxa aanu naqaan aanu ka naqaan dhaqankeena anaguna aanu ka kororsanayna iyaga waxa yaqaanaan 7 maal markii dhamaata maalinta 8-daad waxa lagu soo xiraa shuu loogu magac daray finaaliga oo shuu hadda 22 kan sameyn doono kala marka waya cusub iskoorka ay ka haystaan midnimo waxa weeyaan inay sameeyaan 3 magaalo oo Minnesota oo fanaaniinta ugu horeysa sameysa St. Cloud bangeen doona barnaamijka 7 maalmood joogaya isaguna maalinta ugu dambeysana November 4 maalinta tahay baa lagu xirayaa xaggaas 8:20 waxaan tagi doonaa haddii Ilaahay raado mankeero intaasba shooyadooda maxaan ku leeyahay tigidhadooda iyo qaabka loo tagi doono iyo meelaha ay ka dhici doonaan Facebook-gina la doon kala socon kartaan iyo website-ka midnimo oo ah midnimo.org/midnimo Abdulna tigidhadoo dhan wada haya waa isagana kala xiriiri kartaan laakiin qofka kaliya oo na iloobi kara waa Faadumo oo hooyo noogu noqotay barnaamijkan dadka kooxda waaya cusub dhammaan waxaa cod buuxdo hawo marsin ma hambalyada sida la leenahay Faadumo Ibraahim oo ah gudoomiyaha midnimo iyo walaalkii Cabdul oo nagar fadhiyo dadka barnaamijka aad u shaqeeyay iyo weliba madaxa sare ee Sidir Kaljar Andrian dhammaan inta kadib isku waxda waaya cusub inoo noo Ameerika imaadaan weliba safarka kaliya ma ahane insha Allah sanadka dambe oo soo laaban doono hadduu la yiraahdo oo barnaamijka xana u socon doono Reemul Yaab Lusra waxa uu baaqayaa meel walba joogaan ilaaha gobolka Marsoore waxaan noo balan ah wadara kooxda waya cusub iyo 22 October sabtida shoog wuxuu albaabka furmo doonaa hadii la yiraahdo todobada fiidnimo marka xilli hore hal imaado waa ka dubiyay shooyada oo soo dhaxa bilaabay jiray ama xilliyada dambe maadaama uu shooyi wacyi gelin oo bulshada dhan isku ma doonto marka waxaan noo balan rahay inay bulsh 22 October sabtida iyo 7 fiidnimo hadii la yiraahdo waa garanay maanta dabcan waxyaabo fara badan ayaan halkan dadku ka ogaan doonaan waxa kale oo aan ka maqnayn meesha ee dadkii ama qabanqaabiyayaashu ugu waaweynaa sida walaalkan Cabdul oo kale bal haddii isagana markiisa aan mikrofoonka ku soo dhaweyno inuu wax inooga sheego qaabkii ay u soo diyaariyeen iyo barsaskii ay soo mareen oo dhan. Assalaamu calaykum waan salaamay Kowsar iyo Xabbi dhammaan shaqaalaha aadiha kali on 1.7 FM aan joognaa maanta anigoo la jooga waaya cusub kuna hadlaa ayaa magaca Cedar Cultural Center aana Artist Coordinator ka Cedar Cultural Center
in badan anagu kulay ma ka hadlo rabo intii laga hadlaa kooxda ka hadashay laakiin waxaan rabaa inaan dadku sheego meelaha laga heli karo tigidhada oo ah website-ka haday galaan theseder.org/midnimo theseder.org/midnimo ama waxay ka heli karaan adreska ah 416 Cedar Avenue South Minneapolis ama waxay sawici karaan telefoonka ah 612-418-2593 612-418-2593 ay sawici doonaan. Hadda inta aan la gaarin barnaamijka oo ah sabtida, tigidhada waxaa lagu gadayaa $20 habeenka uu showgu u dhici doonana tigidka waxaa lagu gadi doonaa $25 marka waxaan odhan lahaa haddii aad rabtaan inaad dhowr qof aad tiidiin ood lacag rabtaan inaad badbaadisaan amaad seef garaysataan waxaa wanaagsan inaad hadda aad gadataan tigidka online aad ka gadataan saasaa idiin macaan dhammaadsantiin waxaag aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiinba haatana waxaan qaadan doonaa waxoogaa break ah break waa ku jirnahay warar maxaysan waxaan u jeeday meel meeshaana ninka la yiraahdo faad sodow aad baad salaamina shaqala bumbum Heli dambe habinki harraga Wala salaama ay asxaabta dhawntiin warka keena ragu maanta ee fogu fadhiya waa la shuraysanayaa Masha Allah عود بجرة مقل بجرة ماليس مقلة عود بجرة ماليس مقلة يا ودي لس مقلة عود كها صغرة يوغو مر والبقينو صوبان دقايا ينغا سبا قبتل دونا شو يحي سبضان عود كينا مغلي سينا عود كينا ها صغر تاريخ وعلبية لبارتان كاستوبر سنة طلبة دكون ايا نحيو طبنكا وقتي قواسي دا في قنو قوبتو قواسي دا الكالتر سنتر هموغانينا فنانين تا ووايها عصب وفنانين اد اي اد لوغا يقانو ميل غلبا او اقصوماري لغا قهدنا أنا ويكن كفاحي برنامج كتير دي سيدر كالتر سنتر ايا مدنمو Omar wabakwa hawlan ina idin soban digan Nigara kadidan Kol kol jami Kol madun Anna wai kankifa Anna wai kankifa Hamoganina kala nin tan waa waayo cusub بيجوا صداونا واك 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 اوكرا دارتينا دارت العلاقه شكرا بارحمدو بن